إلهي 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 إلهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة ديال هل كان هو SMS TV برامج هو هبدا قفكة أو أح برامج لو قلت لك له إن ليرة الصوماليات هبدا له إن كسب بندقان هبدا ودفنات يتعلم تقودة أولي هنا برامج كان وحاوسو سعودي مده hadda waxaa la galay wajigi labaad isku aadka gurubyada ayaan qabanay isla markaana maanta waxaan ku balansanahay inaan bilaawno tartanka wareegiisi labaad hadda waxaa gudagalayna group P oo ah groupka labaad ee maanta halkan ku balansan isla markaana aan filayo in ay ka soo bixi doonaan fanaaniin sidoo kale group A ayaa goor dhono soo gabagabobay imika waxaan jeclaynaa u yeero group B qofka ugu hore nasiibku u helay in uu u tartamo laguna furo waa Cali Xasan Mahdi saab magacay waa Cali Xasan Mahdi een wareega labaad waxaan ku tartamayaa een heesta Zulfa ee nafjaa ilaa halaleey kan ku saxaa Cali oo heeska nafjaa ilaa halaleey نفتن هولا دونا يشادو ديرتي حركز تفجع عيل با وكامنا وحنا وحن هذا ذاته ما هو بتامه إليا نفجع عيل هليلي أو الوايم نفجع عيل هليلي أو الواي ميسي هدي ماذا مروم بو نفسه قهيلن سنية هاي علي حسن مهدي إمين كنا وحان ويريا نفيس محمد عبد القادر waadin salaamada ma tartamayaashii gudiga magacii waa nafis xumaan abd qadir waxaan ku tartamayaystay magaalada haade allayle jacaylki jarbuuy gaaride chifio jogbadide allayle jacaylki jarbuuy gaaride chifio jogbadide Chirdugu adkeya, haganu chedya.
وهجاك إن أدي ما سنت هاي نفيس محمد عبد القادر وحنا صاحة سيسا لعونا حري ستيفانات دي مقال إمن كا ترتمها كله أيام أجد قلينا ونور الدين عبد الله علي بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي هو نور الدين عبد الله علي إن وحنا كترتم يا هسكي سوستي أما عبد القادر سنكا وهيد محسوسا ليلى محسوس الليلة إلى عرق تدادي إنات ليك عاشقة إيقاتك تلابتي محسوس الليلة إلى عرق تدادي إنات ليك عاشقة إيقاتك تلابتي عندها للمدى سنيا شلقو حري إيقو بيري الحوقي إيقو بيري الحوقي كالا بواي عندها للمدى سنيا شلقو حري إيقو بيري الحوقي إيقو بيري الحوقي كالا بواي aanan kala lumin laga leexin doogi halkii ay lug saaraan liiban ay u curato dhirtu laama bixiso ilaahay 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 هذا يوم سيني هاي نور الدين عبد الله علي عدكي سهلاسي قال كان ترتنكا قيب يوكاها إمنكا ترتمها كلها يعني ويريا جروبية يعني كوجود شرنا يولي ببرامج كان يبدأ قف كي تفيق SMS ومرا حسن يوسف بسم الله مجيء ومرا حسن يوسف وحنك ترتم هاستي راح عذر هالكان كلا هو حليب نفسويريو santahay ee muna xasan yusuf oo halkan tartanka qayb ka ahayd heestay aad ka macaan ay u qaaday en waxaan iminka u yeeraya tartamaha ugu dambeeya ee group B waa ibraahim maxamed warsame goreen waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan marti sharafta ka soo qayb gashay mid xigtan waxaan halkan ka salaamayaa gudii barnaamijkan ka qabanaya mid kale waxaan halkan ka salaamayaa abdulxasiis oo barnaamijkan asan ka mid qabanqaawo haddana waxa gudaha u sii galaya barnaamijka magacaygu waa ibraahim maxamed warsame ka tirsan group B waxaan ku tartamay heesta jawaharuluula oo qaaday allah u naxariistay cumar dhuul cali tagay xilasha bariyo naberyana tagay xilasha bariyo buudlebo rakaha ibsadayo biyahan dhuray birta caynabo burdahan kuwa reegay buurdhaabo kabaqayba nannadii hawdo
imeyey naftan bowsiin jiraye layna kaqatyo layna kala qariye alla qacdan kuwarkan isqoonsadaye layna kaqatyo layna kala qariye alla qacdan kuwarkan isqoonsadaye guddiga hadda waxay ku hoolan yihiin in qaabkay u kala saari lahaayeen 10 qofood 3 qof ka soo bixileed isla markaana waan filayaa nasiib in loo heli doono maadaama muddo tartankan uu soo socday maanta waa wareegiisii labaad wareegii saddexaad ayaa noqon doono allahu aclam balse goor dhow insha allah guddiga ayaa inoo sheegi doona hadduu alla idmo waana mahadsantihiin sida aada uga soo qayb gasheen aada waqtiga u ilaaliseen dabcan waxaanu gudagelaynaa kulwaaqada natiijada gruubka labaad ee maanta tartamay gruub b ayaanu ku dhawaaqaynaa waxaa hooda u yeeshay wareega inuu kasoo gudbay nuuraddiin cabdullaahi cali oo wadarta guud uu kasoo gudbay ay tahay 130 dhibcood nuuraddiin waxaa kaloo soo gudbay cali xasan mahdi oo helay dhibco gaaraya 141 cali xasan mahdi isagana wuxuu helay 141 waa soo gudbay insha allah gudoomiye maxaa ku dari lahayd waxaa qofkii saddexaad baaray waa mahadsantihiin nuuruddiin iyo cali waxaan leeyahay hambalyo group b labadii qof ee ugu horreeyay kasoo baxay oo midna 130 helay sidii uu aadan sheegay midna 141 helay laba qofbaa runtii isa sigay maanta gruubkan oo nagelin gaadha inaan mar dib ugu celino sidii ballanku ahaana waxay ahayd dadka isku dhibcaha noqda inay mar kale dib ugu noqonayaan iyagoo qaadaya heeso kuwii hadda ay ku tartameen aan ahayn oo heeso kale ah mid walba hees kale uu qaadayo runtii waxaan u hambalyeynayaa gabadha kaalinta koowaad gruub b ka gashay oo ah Nafiisa Maxamed Cabdiqaadir oo heshay dhibco tiradooda markii wadarta guud gududu isku dareen gaadhaya 142 dhibcood waxayna hal dhibic ka sarreysaa ninka la yiraahdo xasan ninka la yiraahdo aan dhaho cali xasan mahdi hal dhibic 141 iyo 142 hadday halkaa dhibic uu cali keeni lahaa isaga iyo Nafiisa maantoo dhan waa la isku celcelin lahaa laakiin ilaahay baa kala fududeeyey waxaan u mahad celinaynaa labada qof ee gruubka ka hadhay oo ah Muna Xasan Yuusuf oo wadarta guud ay gududu siisay 83 dhibcood ama 83 dhibcood iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Ibraahim oo aada u dadaalay laakiin runtii dadkii kale ka yar dhibco bateen oo 99 dhibcood helay 101 dhibicla Ibraahim aada buu dadaalay iyo Munaba waa u mahad celinaynaa oo ku faraxsanay inay tartanka qayb ka noqdaan waxaan rajaynayaa insha allahu inaanu runtii ka caawino tobabar kasta oo faneed oo ay u baahdaan haddii allah wadal raali ka noqdo waxaana u furan tartan walba oo dib uu bilaabo telefishinka inay qayb ka noqdaan oo halkan lagu hayo taaliskoodii hadday noqoto telefoonadii iyo meelihii lagala soo xiriir lahaa waa maasantihiin waxaan jeclahay inay iyaguna markaas stageka soo istaagaan saddexda qof ee u soo baxay wareegan group b ka soo baxay oo ah Nuruddiin Cabdullaahi Cali iyo Cali Xasan Mahdi iyo sidoo kale Nafiisa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir saddexdoodu inay soo fuulaan mid dareenkii nooga hadla gabadha u horumaraya Nafiisa adiga ugu horeeya dareenkaaga maadaama group b oo wareegii labaad aad kasoo gudubtay una gudubtay wareegii saddexaad tartanka oo isaguna kasii adkaan doona waxaad maanta ku tartantay iyo waxaad hadda kusoo gudubtay aragtidaada dareenkaaga farxadeed waxaad dareemeyso ka hor wixii aad dareemeysay intii aanad runtii halkan imanin stageka oonad heysin soo dhow madcelinaya allah subxaana watacaala inuu suurageliyo anagu caafimaad qabna inaan halkan ku kulanno mar kale waxaan madcelinayaa guddiga iyo tartamayaasha dhammaan aadan u faraxsanaa maanta horta waxaa sidhaa markaa masrax kuurta cabsiya u qaba doonto jalakada alxamdulilah waa soo gudbay inta hartan waxaa layahay niyo jabina idinkana tartamayaasha kale idin furanyiin kasoo qayb gala bismillahi raxmaan raxiim maanta wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo hadalada xataa waa igu adag yahay madaxa ifuran maan dhahaa mise majaha ifuran
هالليجري والله هذا أفرحسن هاي وانا نوع متعلينا يا جودجا وبرامش كان تابق لي سوق الحوم متعلينا يا تيفيجا وورين ومال قليي وإيشك تابق لي هذا وما سنتين ترينكي جم حواي ماذا حاي فرن لا ما سنت وين سلام الأمان تينا كسوق بغلاش يا جودجا شرفت مدن علي ميكروفونك داس صوت عودك أقول له ما يا مركا أسود هو أوكي وايد السلام لمن تينا قديش ترتمياش لمن كسوق بقديش هانتي هذا وفرح سنة هاي دت أساقي أنا لا ترتمون وكفر حسنة هاي دت كحرانا معناها حس دقينا إذا كنا ترتن كمعناها متكل على سجير دونه سلقام ومعناها أبو تسكيل إن شاء الله أنا كنا ترتمك على نوع حسن إن شاء الله وحرجينا دت كسوق حرني إن معناه غوف يلب أيد صغار دون إن شاء الله قديش نشرف إليه نوي وأنا ما سنتين علي أنكلا كفتمه وحتى ما دام دد أساقي على ترتبي أما القار كوينت والله ما أقول أكوينا كرا لكن لاني رحان وعلى ترتبي كرا باسط علي هذا باسط علي ريها برامج كانوا يريا مستر عبد العزيز ورنتي قبل قبل الناس وحريتونا وما سنتي ترتبي عشانا أبا نقوم هذا اللي هي دد كسوة مالية ترتبي كلا سعودة وريك استحاضة وكاذا وريك لو هذا حتى ترتبي عشان كسوة قد بين ayuu islaadi doonaa hadii Allah uu dul raali ka noqdo gudidana waan u mahadcelinayaa maadaama runtii dadaal soo bixiyeen muddadii aanu labada wareeg ee ka maanta gabagabada ino noqonayay kii koray ay soo bixiyeen waan uga mahadcelinayaa Cabdixasiis Solo adoo maasantahay ustaad Xaybara ee gudoomiyaha gudiga tartanka hibada qofka ee TV ga SMS ee aadan ugu mahadcelinayaa dhamaan dadka guuleystay ee fanaaniinta iyo waliba kuwa haralay dhamaan waxaan leeyahay fardaha de macnaha ay tartamaan mid un baharo marka dhimaa lahan jaanisa kala banaan fursado kala heli kartaan marka in kuwa eegana soo baxraftigooda aan leeyahay isdigina sababtoo tartamada kala ka wan ka culus ay idin sugaayo maadaan wareega saddexaad uu kan ka cuslaan doono kana adkaan doono marka sidoo kale gudiga dhamaantood waan u mahadcelinayaa sida wacan ee barnaamijka u daadinayaan iyo u garqaadida mar walba ay u garqaadayaan isla markaana ay garsoorayaan ee sidoo kale maamulka TV-ga iyo shaqaalaha iyo kaamaanada dhamaantood ay maasan yihiin guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay intaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyo barnaamijkii bada qofka ee wareegiisi labaad maalintiisii koobaad ay ku tartamayeen group A iyo group B oo ay ka soo baxeen lix ruux isla markaana waan filayaa in wareega labaad ee wariiba wajigiisa ee tartankiisa labaad ay ku tartami doonaan group C iyo group D اسنا انو غور دو نو بلاوان دونو حدو عليدمو سياسين بدغليو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته شركه غرين وود ديزاين فانيجا اند كونستراكشن كمباني waxay ku haysa dhismaha qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhisma ah ayadoo ay ku dhisaan injineero turki ah xarumaha warbaahinta waxa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka sidoo kale green wood design foundation company waxay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama gobol beed u baahato hadii ay ahan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan waxay shirkadu ku taala magaalada muqdisho gaar ahaan degmada Cabdixasiis agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Lido wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir taleefanka lambarkiisu yahay 6893383 ama booqo bogga ay shirkadu ku leedahay baraha internetka